بيلان بحسن ايا لغا سوشيغ ايا ديگانو كتسن قبل كشبه لده حوسي حلي ديگانا داسي قاركو دي كجيران عوارو بان او دادك ايا دوية دا بسامين كو ياشي قار كتسن مسوليين تا ديگان كاسي ايا كورميرو كو مري ديگانا دا سيدا اتكا لغا سوشيغ ايا بيلان تا وريهنا عبدالرزاق قسل ايا ايا كمي دها دادك كورميرو كو تغي ديگانا داسي والبحنتو وركنا اي نوغا دياري deegaanada dhaca inta u dhaxaysa degmooyinka Afgooy iyo Walaweyn oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa xilligan ka taagan biilaan tii ugu dareed xilli deegaanada qaar kood looga barakacay biilaan deegaanada qaar ayaa haatana kuwa hawanaya kadib markii dadkii ku noolaa ay haraad uga farxadeen TV-ga kalsan oo u koorgalay xaaladda nololeed ee ka taagan deegaanadaasi ayaa mikrofoon kala dhex qaaday dadkaasi ay soo wajahday biilaanta baahsanay qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Warmahan ayaa TV-ga kalsan u sheegay in fursada biyaha in laga siisto lacag dhan 1000 oo shilinka Soomaaliga taasi oo ku adag shacabku in ay iska bixiyaan lacagahaasi maadaama ay la daalan dhacayaan xaalada bini'aadnimo oo aad u liidata sidoo kale shacabkaasi la hadlay TV-ga kalsan ayaa waxa ay sheegeen in ilaa imika aanay wax gargaar ah ka helin maamulka degmada Walaweyn oo ay sheegeen in ay hoos tagaan aan nagala siiyaa lacag 1000 ah aan nagala siiyaa fursada biyaha ah dadkeena lacag la'aan ayaa hayso ma dareemi kartaa haddii dadku hadii xoolahoodi baabeen meel ay ka shaqeystaan aynan haysan beerali iska yihiin haddii 1000 ma awoodi karaan ma dareemi kartaa marka booyad hal booyada oo ma taqaanaa in dad oo dawladda kamid ay nagu soo tabarucaan oo shakhsiyaada oo idanana kala gaari weysa ayaa ma taqaan jeerikan kaasa nolol ka raadinaa hadii aad bay u adag tahay haye waxaan noo kulansan oon iyo baahi wax la yiraahdo haye dhowr caruur oo islamkaas ma aragtay gaajo u jiifto oo gaarayso 10 iyo maazaad oo xali soo kici weysa ayaa jirta saaka biyo wax looga kariyo in la waayay wax loo kariyo naftooda in la waayay oo la yaabayahay anuu saas haddana u sii dhibaateysano wax cunno waayisan haddana waxay naga sii dilaacay shuban biyood dhowr qofaad oo 20 iyo maazada inay ku geeriyootay haddana qaar ay jijifaan wax daawo ahna aan haysan wax cunto ahna aan haysan baba aan taaganahay in naga la soo gaaro aan u baahanahay si degdeg ah oon biri iyo berigaba aan la dhihin hadda saaca la taaganahay qof ciyaal soo kacay leeyahay degmada Walaweyn maamulka degmada Walaweyn ilaa maanka gobolka Shabeellaha dhexe waxa Shabeellada Hoose Shabeellaha dhexe jicliye waxaan leenahay dadka degan meesha la yiraahdo Gurdaan ilaa ma Walaweyn in xuquuqda ay ku leeyihiin ama hay'adaha dawliga ama kuwa degmada ama kuwa gobolka in ay maaragtay waxa ay sheegeen ay la soo gaaraan oo ay eegaan oo arkaan oo statement ku sameeyaan haddii taasu dhici weysana waxay naqahay dhibaato dib la isu weydiin doono qof walba taariikhda xuseysa waxa ay qabato iyo waxa ay dhaamarto dhinaca kale 24 saac ee ugu dambeysay ayaa cudurka shoombiyoodka waxa uu geeriyooday deegaanada Warmahan iyo Shareey oo wada hoostaga degmooyinka Walaweyn iyo Afgooy ilaa 18 ruux oo isugu jira caruur iyo haween sidaad arkaysaan deegaankani waa deegaan lagu magacaabo Shareey oo magaalada Muqdisho u jira ilaa iyo 65 km waana deegaanada ay rigaadiyeen abaaraha ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sidoo kale deegaankani ayaa waxaa ka jirta biyelaan baasan sida ay noo sheegeen dadka deegaanka Cabdirsaaq Aadan Quslaaye Kalsan TV deegaanka Shareey gobolka Shabeellada Hoose